سلطان موليد علي إبراهيم سبيس يا أوجو بعد سلادين تصومالي لأن فرها كلا بحان رماها السياسة وحنو سوتشي دي إن يكويك هذا هولها يمد وهيان يا رماها دقن كي مسؤول كيهين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وح مجتمع الصومال لأن سموج مثال وقع عمريان سلادين دمان سلادين تري الصومال لأن تيت الكستوي ليهين ما بقرر هذا أنا مثلا دين أنا ما أقاسيه ما رح نقبلكوا سياسة دين فراها كلامحو وعدوا لبا هول بين هذا هنا ولا كم بيننا حد يقول لي سياسي هو ولاين استعماله تدبرش دين وين خلا قايبنا عدين على مسار تبان حتى أيان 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 نان حتى دي عن هنا ودر هالي قلن كريم مركاوح على مثلا دين الصومال لان سياسة ده هيسكب بحيل غيره ده هكويك هذا dagan ka haylaaliyaan mujtamaac ayaan kala qaybinin dadka iyagu ay soo jiidan halkeen ummad ay soo jiidi lahayn in geed damal loo xarsado noqon lahayn hadeen harkayac noqono ayaan daray laada geesta kale suldaan sabayse oo shirkan jiraayid ku qabtay magaalada hargeysa ayaa raali gelin iyo xaalmarin waxa uu ka bixiyay hadaladii xanafta lahaa ee ay dhawaan ku tiraabeen qaar kamid ah salaadinta dalku waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo iyo suldaanka saad muusa suldaan sabayse arimo بريهم بالسوشيال ميديا هاد وكشري، and أرجع سوق قبل أمي وندوني إن الحال كبحيو، السودان كجودة سوير أول، ومظل على مسار كهذلي، مكويك يبر مالها كهر، أرين تاسي وحن سوي نقدر هالي قلنا، سيجو بنملي أو ثلي ملي أو احترام له، وحشمة دي دي كرامة دلنا نقدر هالي قلنا، بيلاه جرحشيس المعاد الريال. arriga suldaanka habarwal ka soo yeeray waa suldaankaygi waa qaldamay ilaahay baan qaldamin qaladkaasi la suubeyo walaan waxaan ku raacsanahay saacad muusa hantoona maaha arrinta xaal buuxdan u dhaxsinayna dibad iyo gudo yar iyo weyn dadkiin beelaha garxajis arriga xaal ka qaato si mugiyo miisaan la xaal uga qaata anuu saacad muusa iyo suubeyo walba ka wakiila een beelaha kale Soomaaliland arrinta wanu ka raali gelinayna xaal baan u dhaxsinayna qaranimadana waynu wada leenahay wax Soomaaliland kala leh ma jiro jeegan laga cabana wabaynaan ragta ka hor wax jeegan la yiraahdo ma jiro Soomaaliland wax la yiraahdo ma jiro wax rashaq saxaq la yiraahdo magaadiga xabuushayna ma jiro wax jeegan la yiraahdo salaadintuna waxa weeyaan dadkeena iyagu isku wadaan baa looga baahay dalka iyo dadkeena kala kaxeeyaan looma baahna hadalkaas xana fara badan buu keenay cadaw fara badan baa ka faa'iideystay dhibaato fara badan baa ka dhalatay social media hana si foolxun buu hadalkaas u galay runtii inuu galana ma aha dad wax kala leena ma lihin qaranimadana waa loodan waanu wada leenahay dowladnimada garaxajiska maqan ee Soomaaliland meel aanu ku dhismaysan ma ogin ilmaada reerka waxaan u leenahay xaal ka qaata hadalkaasina haystaago marka waxaan la islaadinta Soomaaliland anigoon kala saareynin siyaasadda totally faraha aan kala baxno dib u fariisano dadkiina doortay inuu shaqeynayo ilaahayna in khiyaabno ummadana in isku hayno wasalaamu calaykum